وأقل من خميسة تاريخ دون يكون بيغان تاي طبان كبيشة مارس سنة اللبو كون لبي لباتنكا كسو دبادة ورك أقل من مئة شبكة سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا ميديا بعد warbaahinta ayaa isku dayday inay xiriir la sameeyso qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee kuraasta loo soo boobay waxayna baahda warbaahinta la xiriirtay ilaa 19 xildhibaano oo si sir ah ugu waramay waxaase la yaab leh inay dhamaantood ka korsan yihiin sida dad badan ay u maleeyeen isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah iyo xildhibaanada u badan dhalinyaro leh mustaqbal ka fog farmaajo ayaa waxa ay muujiyeen inay yihiin dad wax badan ka bedeli doona siyaasadda dalka si aan ula tartanno wadamada dariska ah waxa ay sheekada kooban dhexmartay mid ka mid ah xildhibaanada cusub ayuu kursiga u soo xoogeen farmaajo iyo Fahad Yasiin waxayna isweydaarsadeen wada hadal farmaajo Fahad iyo xildhibaanka Fahad Yasiin ayaa hadalka bilaabay waan ku soo dhaweynayaa waxaana filayaa inaad ogtahay cidda ka dhigta xildhibaan iyo inaad la imaanayso waajibaad xildhibaanka ayaa ku jawaabay waan ogahay inaad lacag badan ku bixiseen inaan soo baxo waadna ku mahadsantihiin maanta waxaan ahay xildhibaan qaran waana xusuusan doonaa abaalkiina oo si cadaalad ah ayaan ummada Soomaaliyeed iyo jufada aan magaceeda ku fadhiyo ugu adeegi doonaa Fahad ayaa yiri laakiin waad ogtahay hawsha dhabta ah ee lagu soo saaray xildhibaanka ayaa ku jawaabay hadda Fahad oo inta aan ku sheego wax ka badan ma ogiye ee ma i faahfaahin kartaa Fahad ayaa markiisa asagoo carab aanay ka muuqatay waxa uu yiri waad ogtahay hadii aadan isyeel yeelin laakiin aan ku sheego waa inuu farmaajo soo noqdaa oo codkaaga cid aan isaga ahayn ma siin kartid waana sababta aan kugu yeernay dhaqaale anagana weydii laakiin mar waliba codkaaga cid aad siinayso aniga ayaa ku sheegaya xildhibaanka ayaa yiri macnaheedu codkayga iyo kan rabitaanka iyo danta beesheeda aniga xorso uma ahi Fahad oo markala caraysan ayaa ku jawaabay xilliba maalinta aan xafiiskayga idinku la hadlay waxaan idin sheegay inaan balan galeyno oo aan ka shaqeynayo inaan soo baxdaan idinkoo kooxa waxaan idin sheegay in balanteena oo laga baxa ay yeelanaysaa cawaaqib xun oo adag marka taasi xusuuso haddana madaxweynaha ayaa lagu geynayaa ee u xaqiijiyay inuu codkaaga diyaar u yahay waana mahadsantahay kadib waxaa loo geeyay farmaajo farmaajina waxa uu hadalka ku bilaabay xilliba ku soo dhawaa xafiiska madaxweynaha oo aan filayo markii kugu horeysay inay tahay waxaan filayaa in Fahad uu ku sheegay in hol muhiim ah in hortaalo xilibaanka ayaa waxa uu yiri ha madaxweyne waan dadaalayaa farmaajo ayaa waxa uu yiri waxa la rabaa inaad si fiican ugu dhex shaqeysid xildhibaanada cusub si aysan codkooda cid kale u siinin haddii ay siyaana waxa ay ka baxeen balantii xildhibaanka ayaa waxa uu yiri mudane xildhibaanada waa xor waxa uuna xil ka saaran yahay dadka ay matalaan oo ay magacooda ku fadhiyaan iyo inay dalka u dooraan hoggaan wanaagsan farmaajo cara ay ka muuqata ayaa markiisa yiri xildhibaanada anaga keenay oo ka shaqeynay lacagna ku bixinay in ay soo baxaan ee dadkooda ma keensan hala gaaro marka aan qabano doorasho qof fiicooda laakiin hadda anaga ku keenay kuna sheegayna waxa dalkan u wanaagsan oo ah xukun aan isbedbedelin si dalku horumar u gaaro xildhibaanka ayaa hadalka ku celiyay mudane xildhibaanada dad ayay matalaan ee madaxtooyada ma matalaan waxayna ku qasban yihiin inay sameeyaan waxay u dhaaranayaan oo ah inay danta dadkooda ka shaqeeyaan taas oo guud ahaan ah mid dalku u wanaagsan marka xildhibaan walba uu ka shaqeeyo waxa dadkiisu u wanaagsan farmaajo ayaa hadalka ku celiyay Fahad waa isoo aragteen waana ku sheegay waxa laga rabo xildhibaanka ayaa yiri mudane madaxweyne Fahad waxa uu ii sheegay in codkiisu xor u yahay keegna aan xor u ahayn oo haddii aan sidaas sameeyana aan cawaaqib xun la kulmi doono farmaajo ayaa yiri Fahad waa nin balanta ku adag ee fuli wixii aad ku balanteen si aysan wax dhiba u dhicin xildhibaankii oo markiisa xarab aanay ka muuqata ayaa waxa uu yiri madaxweyne Fahad igama xoog badna igamana qabiil fiicna laakiin waxa uu isku halaynayaa waa awoodda ciidanka NISA ee adigama sidaas ayaad la qabtaa mise waxaanoo tahay dhexdhexaad farmaajo ayaa hadalku ku soo koobay aniga qabiil ha igala hadli waa jiraan dad aan qabiil kala hadlayo laakiin adiga ma ahan Fahad la xal waadna mahadsan tahay tan kale warkeena ma bixi karo xildhibaanada kalena lama hadli kartid ayuu yiri waa una iska dhaqaaqay farmaajo xogo hoose oo sirta meediya ay ka heshay Finland Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisa sida aadka ugu dhow Fahad Yasiin Xaaji Daahir aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 12aad xogo hoose oo sirta meediya ay ka heshay Finland Soomaaliya ayaa sheegay in farmaajii Fahad Yasiin ay wadaan qorshe ay ku dhibaateenayaan xildhibaanada cusub ee qaybta ka noqday baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadana u badan kuwa dhalinyaro ah oo badi loo boobay kuraasta ay ku fadhiyaan ayaa xilligani wajahaya cadaadis midkii ugu xoognaa abid oo ay kala kulmaan Finland Soomaaliya iyo sidoo kale ballanqaadyo aan sal iyo raad lahayn oo Fahad Yasiin iyo farmaajay u sameynayaan xildhibaanadan oo badi ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa ka yimaaday dhanka Hirshabeelle ayaana wajahaya xilligani cadaadis aad u weyn oo Finland Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku shirqoosho badi xildhibaanadan qaybta ka ah golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanadan oo si hoose sirta meediya ula wadaagay sheekooyin qarsoon oo dhexmartay iyaga iyo Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa waxay nala soo wadaageen nuqul ka mid ah sheekooyinkaasi waxaana sheekadan laga dheehan kariyay hanjabaad Fahad Yasiin xildhibaanadan uu hawada u marinayo kuwaasi oo ugu goodinayay in kuraasta ay ku fadhiyaan iyaga ay soo saareen haddii ay sida ay rabaan ugu shaqeyn waayaanna
oo talaab ka qaadi doono isla markaana ay doonayaan in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan filaa Soomaaliya. Xilibanadan ayaa qaar kood gabi ahaanba iska diiday talaabada Fahad Yaasiin iyo farmaajo ay maleegayaan isla markaana ay ku doonayaan in sida ay rabaan loo yeelo, balse waxaa warar hoose aan helnay ay sheegayaan in Fahad Yaasiin iyo farmaajo qarashaad badan ay u ballan qaadeen xilibanadan, balse ay muuqanayso in qarashaadkaasi loo ballanqaaday u sii dheer tahay hanjabaad ah haddii waxa ay rabaan ay qaban waayaan in gabi ahaanba tallaab degdeg ah filaa Soomaaliya ka qaadayso xilibanadaasi oo Muqdisho markay yimaadaan ay cunuqabateyn aad u adag iyo cadaadis saari doonaan, taasi oo naftooda halis gelin karta sida ka muuqanaysa sheekadan Fahad Yaasiin iyo xilibanadan dhexmartay haddii ay run noqoto. Filaa Soomaaliya oo lagu xantiin baarlamaankii 10-aad ee gacanta ku haysay ayaa haatan dadaal ku bixinaysa inay gacanta ku dhigto baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo badi ay u badan yihiin saraakiil ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan. Xogaha soo aan helnay ayaa sheegaya in farmaajo uu doonayo in adduun lacageed uu adeegsado xilibanadan cusub ee soo baxay oo isugu jira mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, haddii taasi u suurtageli weysana uu awood ciidan u adeegsan doono sida xoguhu ay sheegayaan. War degdeg oo hadda soo dhacay isla markaana ka yimaaday deegaanada Puntland, magaala madaxda Garoowe ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi ay ka soconayaan qabanqaabada mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, kaasoo lagu doonayo in gabi ahaanba meesha looga saaro madaxweynaha maamulkaasi oo haatan ku mashquulsan inuu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sirta media ayaa heshay macluumaad kooban oo ku aadan in 17 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ay diyaariyeen warqad looga dalbanayo gudoonka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu furo kalfadhi aan caadi ahayn. Tani ayaana saacado un ka hor laga war helay iyadoona mooshin aan caadi ahayn haatan madaxweynaha Puntland ay ka wadaan xildhibaanadaasi. Ujeedka xildhibaanadan ay kalfadhigan u dalbanayaan ayaa inay soo gudbiyaan mooshin ay saxiixeen 25 xildhibaan oo looga codsan doono gudoonka baarlamaanka in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iscasilo ka hor inta uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya ee 2022-ka. Qorshahan ayaa waxaa ka dambeeya sida aan xogta ku helnay siyaasiyiin xildhibaan ka soo jeeda deegaanada Puntland kuwaasoo doonaya in cadaadis xoogan la saaro madaxweynaha xukuumadda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Saciid Dani oo shalay dib ugu laabtay magaalada Garoowe ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo arrintan ku wajahaya maadaama markii hore uu fududaystay arrintan, balse xaaladdu haatan ay sii adkaatay, taasi oo muuqanaysa in saameyn ballaaran ay ku yeelanayso maadaama Saciid Dani haatan uu qorsheynayo inuu gacanta ku dhigo hay'adaha amniga maamulka Puntland isla markaana uu shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Bilo ka horeeya waxaa la ogaaday in Saciid Cabdullaahi Dani uu doonayo inuu isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya si uu u hor istaago Maxamed Cabdullaahi farmaajo dib u doorashadiisa. Hase ahaatee, haatan waxaa muuqata in jawi cusub Saciid Cabdullaahi Dani uu ku furmay, taasoo saameyn ku yeelan karta hankiisa musharaxnimo ee ku aadan xilka ugu sarreeya dalka, maadaama haatan xildhibaanada Puntland ay isku bahayseen sidii meesha looga saari lahaa Saciid Cabdullaahi Dani, kuwaasoo ballanqaadyo waaweyn ka helaya siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada Puntland oo haatan doonaya in meesha laga saaro Saciid Cabdullaahi Dani. Lama saadaalin karo go'aanka uu qaadan doono Saciid Dani, hase yeeshee xildhibaanada ka soo baxay Puntland ee 2 aqal ayaa waxaa gacanta ku haya Dani oo codkooda meesha uu rabo kaliya geyni doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Gudahan daawadayaalinta ayaan ku soo afmeeraya warkeed ka daawanaysan Janaalka Sirta Media. Tan inta ku kulmi doono warkan warkayaga xiga nabadgelyo.